hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa maanta soo gabagabeysay mashruuca qaybinta agabka waxbarashada ee dugsiyada ku yaala qaar ka mid ah kaamanka barakacayaasha ee gobolka Maroodi Jeex. agabkan oo loo qaybiyay 5,000 oo arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala kaamanka barakacayaasha ee Jimcaale, Qalax, Ayax 1, Ayax 2, Maxamed Muuge, Digaale iyo kaamka Malowle oo maanta qaybinta gobolka Maroodi Jeex lagu soo gabagabeeyay ayaa madashii lagu qaybinayay oo goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo weliba madaxa hay'adda Boqor Salmaan u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ah xidhiidhiyaha hay'adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga iyo xukuumadda Soomaaliland. Raxmaan Raxiim, waxa Ilaahay u mahada maanta markaz Almalik Salmaan oo qaybinaya shandadii ama agabkii waxbarashada. agabkaasoo ku yimid codsi kaga yimid gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha mudane Cabdulkariim Axmed Maxamed oo inta dadaal badan sameeyay in dadka barakacayaashu ay wax soo gaaraan haddii tahay dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. waana mandate-kii hay'adda oo madaxweynuhu u igmaday. gudoomiyaha waan u mahadnaqaynaa, ummaddaasoona way u mahadnaqaysaa arrinta la'aantii iyo dadaalkii qoraallo fara badan uu markaska u diray. khayrka fara badan iminka la qaybinayo suurtagal ma ahayn. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yasiid bin Cabdallah bin Xamuud oo ah madaxa qaaradda Afrika u qaabilsan hay'adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga, kaasi oo sheegay inay wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhaxayso iyaga iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Soomaaliland, tilmaamayna in aanay ahayn deeqdani tii ugu horreysay ee ay soo gaarsiiyaan dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana aanay noqon doonin tii ugu dambeysay. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinef, kaasi oo ka warbixiyay agabkan waxbarashada ee la qaybinayo waxa uu ka kooban yahay, isla markaana u mahadnaqay sheegayna inay wada shaqeyn wanaagsani ka dhaxayso hay'adda Boqor Salmaan ee dalkaasi Sacuudiga. waxaanu saaka halkan ku qaybinaynaa ardayda iskuullada barakacayaasha qalab ay u keentay hay'adda Boqor Salmaan, agabkaasoo ah agabka iskuullada ardaydu ku dhigato oo shandadahaasa oo mid walba ay ku jirto 19 buug oo kuwii wax lagu qorayay ah, qalimadoodii oo dhowr nooc ah oo midabo kala duwan loo biirooya, qalin beeselkii, istiigadihii, mastaradihii, geometrygii, iyo waxa ugu muhiimsan waa shandada lafteeda oo ardaydu ay isticmaalayso aad ay ugu baahan yihiin. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. mana aha wixii u horreeyay nala qabteen, waxyaalo badan bay nala qabataa hay'addani. hadday noqoto xagga agabka iskuulka, taandooyinka, weelka iyo waxyaala dadka barakacayaasha loogu talagalay, xagga dharka oo biri dhaweyto, iminka aynu aragno dhaxantii dhaweyto magaalada kala baro, xataa koorarkii dhaxanta gashanaa, haddaad mashaati ku aragto iyo haddaad suuq ku aragto, 10 qof wax arkaysa inay ugu yaraan 2 qof ay gashan tahay. wada shaqeyntaedu halkaasi kasii socon doontaa. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. qalabkana waxaanu gaadhsiin doonaa dhammaan iskuullada waddanka oo dhan baanu, gobollada oo dhan baanu gaadhsiin doonaa, 6 gobol ee waaweyn iskuulladooda iyo kuwa yar waxay ka gaadhaba waa gaadhsiin doonaa. halkan oo qurasaaka waxa weeyaan waa 700 wax ku dhow ayaanu ku qaybinaynaa. guud ahaan tirada aanu qaybinaynaana waa 9,000 oo shandadood ama 9,000 oo arday agab loogu talagalay. waxaa isku jira ardayda iskuullada sekondariga, dugsiga dhexe, dugsiga hoose iyo ardayda malcaamadaha, intuba way ku jiraan. waana aragtaan kuwii malcaamadu inay halka taagan yihiin, kuwii sekondariga jooga, kuwii boardanka jooga, school boardana halka ku yaalla. marka intaasaanu saaka halkan u joognaa. gabagabadii waxaa halkaasi ka dareen celisay agabkan ardayda lasoo gaarsiiyey hooyo haysata 11 caruura, culaysna ku ahayd helidda agabkan waxbarashada ee caruurteeda, una mahadnaqday hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay'adda Boqor Salmaan ee dalkaasi Sacuudiga. horta marka hore Ilaahay baa mahadsan leh, marka labaadna waxaa mahadle hay'adda barakacayaasha ee gudoomiyahoodu maanta halkan kula bixinaya caruur yar kula farxad qaadanayay. aad iyo aad buu dareenkaygu isku beddelay anigoo ah hooyooyinka kaamka ku nool, aana hooyooyinka u awlaada badan leh. anigu awlaadeeda Ilaahay wax iska leh waa 11 awlaada, waxa wax ii dhigtaa 9 awlaada. 9 awlaadi buug iyo qalin buu iga doonayay oo waxbarasho
أو إن ما يرمو قادن كريم بوجيو تحتي حبو كيني وحي صوب حي أو ما قعد كقرين بقر سلمان وياي آدي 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 بنقوم هذا علنا يا عجب كان وحبرشدة إلو قيبي قار كمدا كامم كبرك عياشة قبل كمرودشة عياسي دو كل لجارسين دونا قار كمدا كامم كبرك عياشة قبل دو وين دلكا